oo da'diisu aan ka yareyn 70 iyo 80 aan ka yareyn waa macallin dugsi oo u dhashay eelay naasiye ka ah beer uu ku leeyahay bonkay duleedkeeda bonkay waxay ku taalaa Soomaalidu dhan way taqaan waa meeshii fidinta beeraha Faisal Cali Waraabe xataa uu yiqaan uu ka soo shaqeeyay 18 goboladan ka soo shaqeeyay ma jiro labta gareen nafsadiisi inuu yaqaan ayaan aaminsanahay isaga xataa walaalkiisi beerahooda markuu aaday meesha uu mari jiray labta gareenka meel ay dhahaan war jiroon meel ay dhahaan beer ku taala oo nin eelay a leeyahay oo la yiraahdo macallin maad yarow ayaa nin waxa ku qabsaday hadda ka hor qabiilkiisa la igu sheegay kulubkay digil iyo mirifle ma ka tirsan yihiin waa dad la degaa dadkan ma arkaysay dan wadaaga ah oo ma arkaysay Soomaalidu mararka qaarna ay ka faanfaanto way anagu laakiin dad laga faana ma ogolin kulubkay ma arkaysay ayaa ku qabsaday ninkan beerta haddii la isqabsadana dacwad iyo maxkamad baa la maraa Soomaaliya horta dhulkiya dadka lagu diray beertaada adoo jooga lagu qabsanaya horta musiibadaasa qaraxdeen oo dalka mar hore ay ugu dambeysay marka maxkamad bay tageen baa la yiri markay maxkamadda bay dhaba ay tageen ninkii beerta iska lahaa waa loo xukmiyay macallin maad yarow markayse marqaati buu la yimaaday marqaatiyaashana dadka deegaanka Bonkay oo dhana marqaati ka ah ninka wuxuu sheegtay beerta 1977 ayuu sheegtay ninka macnii kulubkayga ah oo beerta ma arkaysay ku qabsaday ninka eelay hadda 77 ka hor ayuuna ninkan beerta lahaa marka waxaana marqaati ka ahaa Isaaq Aadan Yarow oo hadda jooga Bonkay 102 sano jira waxa marqaati ka ahaa beertan ninkan macnihi inuu iska leeyahay maxkamadda markay la tagay Sheekh Xasan oo hadda 77 sano jira oo Sheekhul Bonkay ah deegaanka Bonkay Sheekhiisi waa Sheekh Xasan Maxamed Cabdi ayaa la yiraahdaa waa nin la yaqaan waxaan rajaynayaa inay aad u garanayaan reer Baydhabo waxa marqaati ka ah nin la yiraahdo Aadan Uunsunow oo isagu 72 sano hadda jira ayaa markaysay maxkamaddii tagay oo markaysay macnihi cadeeyay warbeertan ninkan inuu ku qabso ku qadimeydid uu yahay aqiradiisi uu iibsanayo beertan uu iska leeyahay macallin maad yarow oo marag iyo marqaati leh dadka deegaanka dhan ay og yihiin ilaan dadkii ma dhamaanin kulli way wada joogaan macnii markayse sidaa markay dhacday marka ninkan uu iswareejiyay wuxuu u tagay malaaq kamid ah malaaqyada hariin oo waliba hariinku waxa loo kala qaadaa hoon iyo waraasile gabaar malaaqa gabaar ayuu u tagay wuxuu yiri gabaarow ma arkayse macnihi aniga laga bilaabo saacadan hariin aan ahay hadda laga bilaabo hariin baan ahay ma arkayse macnihi beertan haliiga xoogo nimankan eelayga ah waa ninkii dan wadaaga ahaa wuxuu u tagay malaaqii gabaaru u tagay of course lacaga shaqeysa anigu laga bilaabo saacadan hariin aan ahay uu yiri malaaqii uu soo baxay beertii oo loo xukumay ninkii iska lahaa oo ninkan macnii dulmi inuu watay maxkamadda la cadeeyay ayaa xukunkii dib loogu noqday waxaana maxkamadda tagay malaaqa iyo ninkan markaysay dulmiga wada markaas kadib markaysay malaaqii hariin ayaa maxkamadda awood saaray oo yiri ninkan macnihi maanta waa hariin uu soo sheegtay ninkan waa inaad u xukuntaa ninka eelay waa in laga xoogaa beerta eelayguna ma arkaysay macnihi hariinka nafsadiisi meelahaasi beeraha ay soo degdegeen iyagaa wax ka soo dhaweeyay walaalnimay u soo dhaweeyeen to be honest lafta gareen baa marqaati iga ah walaalkiisi beerta markuu fali jiray Bonkay uu mari jiray beerta markuu aaday beertooda because lafta gareen iyo dad la yaqaan oo beera kule waa meesha yacni wax qarsoon oo maanta la iska daba wareegi kara maan bushaara gaabay gabar ay dhahaan oo eelay ah oo hadda xildhibaanad ah bay dhabana ganacsi weyn ku leh run jinaad way og tahay xukunka beertan sida la ii sheegay marka sidaasi awgeed odayaashan 700 jirada ah 80 jirada ah 90 jirada ah beertii markayse macnihi ay wax ka fali jireen oo marqaati ay ka yihiin oo taagan
ayaa ma arkaysay macnii ninkan sidaan sameeyay xariina garab uu ku siiyay maalintii shalay ahay dhalinyarada eelay beeraha ilaan deris waay jiiraan jiiraan waay ninkan macnihii kulubkayga ah oo xariin baan ahay hadda yiri beerta ma arkaysay macnihii way ugu tageen dhalinyaru watay ninkan ma arkaysay beerteena nooga baxay dhaniyow meeshaasi dagaal baa ka dhacay beertii waa laga soo eriyey nimankii dulmiga watay oo in the name of xariin ku gambanay magaca xariin sidaasi markay dhacday ma arkaysay macnihii maantay ciidan wixii la arkayay bay dhabo lafta gareen hadduu ogyahay in kala ma ogi madaxtooyada wixii ciidan joogay nisa ha dhihin booliis ha dhihin beertiiyaa lagu shubay dad shacaba beertoodii jooga ayaa maantay dhashiika loo qaatay oo ma arkaysay seeka uu loo qaatay oo btm loo qaatay magacii dowladnimadii mainland ayaa lagu weeraray macalin maadyarow beertiisi marka middaasi cadaalad ma ahan xukunkaasi madaxweyne lafta gareen hadduusan ogeyna hoostiisi waxbaa laga hadlaynaya waxaana dhici karta middaan dagaal sokeeyay inay horseedo macnihi waxba kuma weydiinayo waan kaa qaadanayaa de eelay waa eelay isagana baasha qabiil bay isu rogaysaa eelay dhibaatooyin baa hore loogu geystay hadda ka hor taliyo shub ayaa wuxuu weerar ku qaaday isagoo magaca dareyska dowladda federaalka wata ma arkaysay macnihii baleyska boonkaay 8 qof buu ku dilay iyaguna niman gacan laabta ma ahane waxaa weeye way dagaalameen dagaalkaasi xariina maslaxadda keenay cimaamad keenay xariin iyo eelay gogol bay dhigteen waxay dhaheen ninkan anagu nama matalo taliyo shub ah fidna qabo waaye fidnuu ka shaqaynayaa eelay oo adigu curudkiyaa tahay raalli noqo aboowow sidaasay ku heshiiyeen xariin iyo eelay ee dagaal ma arkaysay macnihii buur hakaba ilaa iyo baydhabo laysku fiirsadaa dhici lahaa ha ilaa iyo adablaha xariin iyo macnihii eelaya isku burbursan lahaa ha ninkii daarood soo kaxaysta iyo ninkii hawiye soo kaxaystaba annaga marka colaad uma rabna dadkan waxaan doonaynaa cadaaladda ninkan beertan iskama leh daliil cad baa loo hayaa maxkamadda baydhabaa xukuntay dadka deegaanka og ma arkaysay macnihii ninkan hadda xariin ka sheegtay oo kulubkaay baan ahay dhahaaya oo ma arkaysay beerta ninkan ku qabsaday anigaas kula hadlaaya abtigay ila dhashay abtigay hooyaday la dhashay oo macnihii oo ma arkaysay xariin ah ayaa beertiisa 4 sano nin maraykanka jira oo danwadaaga ku qabsaday ilaa iyo 10,000 oo dollar uu dhiibay ma arkaysay macnihii maraa loo xugmiyey xataa fiiri macnihii cadaalad darada jirtaan kuu sheegaya beertii aan ogeyn oo ma arkaysay macnihii annagoo yaryar xataa ciyaal kuleeja aan imaan jirnay ninaa wuxuu yidhi qofkan hadduuba beerta ka maqan yahay ninaaba dhahay anaa iska leh qudaaray ku fiican tahay wax soo saaray leeda beerta ma fahamta ninaa wuxuu yidhi anaa iskale beertaan cid luu ku arkay anaa iskale war melihidaa la yirinay oo beerta maxkamadaa la tegay laaluushaa la dhiibay baydhabo marka xoogoo judicial systemka cadaaladaa la rabaa ma arkaysa macnihii inaad durugtaan ma ahan ninkii lacag uu dhiibay maraykanka macnihii uu jiray dad jiraa lacag usoo dhiso ilaa iyo 20,000 oo dollar 40,000 oo dollara kaga baxday ninkii beertii waa loo xugmiyey mataa anaa waaye marka adi aakhirkii markii dambe dhashiikayaalay qaateen reerka dhashiikay la tageen macnihii soomaaliya xaaladeedaa sidaa moogta car soo istaagaa la yidhi hadda ma fahmaysaa ha rag ma arkaysa macnihii aan ogahay oo la xabada leefa ha beertii dhashiikayaal la tegey oo macnihii qaraabo aanahay beertii sidaasaa macnihii horta xukunkii beentaa sidaasaa lagu baajiyey marka xoogaa qofka beertiis hadduu ka maqan yahay qofaa wuxuu dhaha adaa iska haysta waana musiibada jirta nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintana waxay ka tiri waa la ogyahay war adi dhulkan qofaa iska leh taaka ka mid a dhul aadan lahayn haddii aad qaadatid arlada oo dhan baa lagu laalaabayaa maalinta qiyaamaha sow ilaahay ma dhihin war dadka maxaa ka qaldan war adiga dhulkayga haddaan anigu ka maqanahay iyo haddaan jooga maxaa kaa galay soomaa hadda baydhabo iyo aaggaasi dhibka jira waxaa weeye iyo shabeellada hoose beertaadii ma leedaa haa ma soo durugtay haa ninaaba iska taabsanayaba ama wuxuu ku dhahayaa walaalow meel aan ka tabcday isi qaybaa siine siisma maan hadde macnihii hoorso u dhaa mayga tabcashadii haddaad siisid
سنة كان هدو تبعده بدر وكهله سنة كان لبعض هدو تبعده كان سدحات وحولها أنا إسكالي دعوض وايب بيرتان أنا ليه وروحي جميعا مرك هذا وحي تاجنت هاي إنا قفنا لسود ويسن تاسا كنتي هرين ماشو دقيا قبيل كان إنا إنه سن كيبين إيراي ماشو دقيا يفرني وقاطي قبيل كلو حكم الجداي يعني بكاس مذا بيرك الجداي ساء وقبيل كلا كوا كلا صدر كايبا ها ويصدر كايا ويصدر كاين and that's a problem دينيا يدقنهان وحن ربعنا فرين تان لجارسيو مدحوين اللفتة جرين مدحوين اللفتة جرينو معنيه بير تاسي قلد على الحكمية حكومة ضادة هدي أكتهاي طبعا حكومة ضادة حكمية لكن أديج إنا أكتهاي مو ملاين هاي لأن الظلم جاي إنت تاسي لقك إنا أتكرر عليه نقول يصير I don't think so نين دن أو مارك يسمعني دقل يمرفلي إنت لدجن بيره هذا يجري هذا معني الظلمين هاي إنك ورقد السجاشني كودي كسر صاري دول مقدمو معنيه بابنا مقلو سجاشني كودي وحي كده بينك ورقد ذكرت صو صاري باتاي مركا معنيه إن هل بير أو إلا إلي هي أو كتالا ورجرون مانتي معنيه نينك إسكالها أو تضباطن سديتن سنة جرأة سديتن سنة معنيه أو تبعناي مرقاتيادو بقول جرأة إيهين حد أي نوليهين أي جوغان إن عدالة الرضاسي إن لحكميو آت كرالين نقونا يسيد أنو إلا ماهن لكن هدادن أغين meeshaasi dibba kaaga iman doona ciidanka maanta baynaba ka baxay beertaasi tagay dib u raadi talyihi guud ee ciidamada maylaana tahay of course askarigaaga markuu dhaqaaqay inaa ogaatid waa beerta war jiroon la leeyahay macalin maadiyaro baa iskale reer baydhabo dhan way ogihiin wixii dalka ee dibada jooga way garanayaan markaati bay leedahay ninkan beertiisi ma dhacmayso media daba jooga waa la garanaya hadii beertaasi cadaalad darada la sameeyay madaxweyne lafta gareen adigu aad kula raali noqoto nin hariin soo sheegtay ayaa beertan dulmi raba inuu ku qaato aad ogolaatidna meeshaasi waxa ka dhalan doona dagaal sokeeye oo u dhaxeeya eelay iyo hariin ana ku sheegay ani labadaba macnihi waa waalidkaygi laakiin meeshaasi waa lagu baabii doonaa eelay ma qaadan doona arintaasi ayaan dhaweeyd beertii la isku dilay waad ogtahay ayaan dhaweeyd dulmigii dhacay waad ogtahay marka booga farabadan baa jira adiga yiri boogaha markay samcaniya hala ilaaliyo tani waa dulmi cadiim ah qofka hadii madluum ka ah uu ku soo hawaarana war ninkan macallin dugsi waay quraanul kariim buu dad u dhigaa macallin maadiyaro waa laha yaraantiisa ilaa hadda 80 sano jir waay قرآن الكريم بو دقائي مركا مظلوم كان دو عديسي إلهي وأقبلايا هوار كيسان إلهي وأقبلايا هدي الظلم كان آت ككر قادد وحاوية دو عدا مظلوم كاسي واد هليسا لفتا قرينو حكم كان واد جوغيسا هدي لكن ما أركيسا مظلوم كاسي معلن كدوكسي أو قول كي إلهي حمبارسان أو سيديتان سنة جرأة معنى مقع الدولة دا أو قبيليسان بيرتيسي سغو نول معني لشيكا انت اللوقات اللي حوغا ايو اي دعضنا هبار كيسي مسور راقا ايو حديث القدس رسول كان نوش ايو مركا ملحوين اللفتة قرينو حانش علاي فرينتان ان لقارسيو judicial system كان ان ماركا يسي اللوغو نقضو ايان دوريا judicial system نظام كمعني عدلقا ان لبارو ماركا يسي اللوكا اللي اسكو هاي هايستو دولمي ادونكا كمارنا مان ايو لكن تاني بنان كي تالا marka anigu ma rabo qofna si dadban iyo si toos ah loo dulmiyo beertaasi war jiroon bay ku taala warbixinta aan hayno waxa iskale macalin maadiyaro ayaa iskale oo u dhashay beesha eelay waxa marqaati ka isaaq aadan nuur oo markayse macni 102 sano jir ah oo bonkay hadda ku nool oo jooga ee markayse macni sheekh xasan oo 77 sano jir ah iyo nin la yiraado aadan unsuno oo isagana 72 sano jir ah dadkaas macni maxkamada feermeyay marqaatina ka ah dadkan dad wax dulminaya ma ahan dhulkan iyaga dadka ku soo dhaweeyay iyaga lagu yimaaday qof walba macnahi ma arkayse macnahi qarsin bay siiyeen dad duulana ma ahan laakiin waa dad dagaalami kara hubaysan oo ma arkayse arkooda aan qoraxda u dhicin waxay ilaalinayaan waa magaca dawladda boonkay dadka jooga dad fara laabta ma ahan
أدين كانوا واد أكتين وضد لكن دولة نمدى إلى علينا هي لكن دولة نمدى إن مارك يسمعني اللي جود دلو جف جارة أو دقل إمر فلك ترسن أو دول كذا اللي جود بابو وحنو ملاين يا أرين كاسي دكار سكية إنه كذا لندونه تاني دولة نمدى ويك بحسن تاي تاني ولا نمدى ويك بحسن تاي تاني عدالة ويك بحسن تاي وضي قاسي بيرتي شالور دافو نمن كاسي عيدا مدر نساء ماشا لقود دادي مارك يسمعنه حلقة سوقاتو حدي كلا نتيجة حمبا كدلان دونتا حدي كلا مارك يسي قفل وماشي مارك يسي وقعانتا قشان كرو قشان دونا لوقي أفقويا هادا لقا عبادا يا بايدا باي بوكرني دونتا بايدا بانا إلاي بايس كلا حدان كو شيقا يا مغالا دانوي بوحدا وحاوية داد فرابادان او مامول كان ربا إنا يلادا غالمان چانيس ايو هلان باجرا ماشاس حسوق يوسا كردعين لفتا غرينو ان بير تاسي درادي بير تان ايلاي كمسام ردونو بكاس هو الدلمي عد وحاي دهن بقول دولار وماركي سيمعنه قلوع كاغا مقان كمسام ركرتد لكن هل مليان او توس كاغا مقان وكسام ركرتا تاني وو عد هاي بنان كي تالا بالآن ودى جيسنو كنتان يلا بسان جر ماركي سيمرودة بيرتان معني ننكي دو لي يهي وماركي سي انتاسي قعنتي دو كسو فلطي عد كيدان سيد دينينا عند جيسنو السلام عليكم ده. السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا مسلم بدون شيخ اسمه بونقية خدالة بونقية خكوري قنطل إلى مسين أنا جرى أوسي إذا نور وعير قنطل بقول إلى مسين جرى بير مرخاتك كنا غدي حكم جدي إسلامك إسلامي يان نينك هو جوه كلب كاي أنا كساس كلب كاي أنا كساس أو كلب كاي تمالي بيدو رود دي أنا هرينا ها جوارا ها أرتي أراي والله هذا كرولان جهرين شيء غدي بير تو والله سيان نري بير لبعض إيه إيش شمبر حكومنا إيه هذا ربي كيم حكومنا لاري مرقات دي اللي سعيه أبقات دي اللي عقاب دي محكمة خصية إني أرنا هذا هرينا له أراي والله الله هذا كرول لاري شرعي دلنا غير أنا لها كتومي حتى بير ترى تون إيدن دراوش أو كافر قلب كسر بير ترى تي أنت سهدي بير نني أرينا يي حبت كلها كنك يا بتونو ده دولة من هذا كرت ده إسلام هو أنا لندين تشيغ راو أنا لنب بوقعين بلد يا أنا وات موادنا مروكان إيه مكان كانون إني دلوغي هدي إسلام لما جرت لبك كوفر قلبت لي حايت قلب كحضا لو كورتان داد إسلام هو أنا وينو أبوري أبور سنن هدي هير ويك روغن انتي قبروغ أنا حرين ليني انقاض أصلي عمال أنقولنا أصلي أمامونا أدان لدي نغنا ما دوسدين إني مامونا داو نغنا حرنا مدانا نوقاضي هدي إسلام لما جرت مايكو أصلان لفت gareen sheekada sadii usoo hoogaa inaan oo qaalay lanka madaxweyne jirdilow dadka dhonga imaanan ay dadka dhonga hirjo saaran xidilaahay saariya saaran qabiilka buxoy reewna ana reewnimada noo saaro ay noo qabiyay hadii islaamnimo jirta oo diinta bal iska jirdaayo oo maxkan maxamed bal isla sheekada dibku una geed bay dhawnaanay tahay intina noo dhaafo oo noo dha waayahay codkaas aad dhageysateen waa 12 sano jir beerta markaysay marwadi macnahe falan jirtay waay beertan hadda markaysay la xoogaayo maxkamada baydhabayada soo xukuntay markaysay kulub kaay nin ay dhahan oo qabiilkaas u dhashay ayaa kula dhagay ninkeedu waxa way 70 ilaa 80 sano jir waay odaygu waa 80 is macnahe 70 ilaa 80 u dhaxaya iyadana waa 12 sano jir marka madaxweynaha lafta gareenow waxay dhahayn waa ku waa ku xishmadeynayna niyo markaysay waxaan hadaad ogtahayna hadaad ogtahay waa gooni hadaadan ogeyna waxaan markaysay dulmi aan lagu haya anaga digil iyo mirifilnimada aan laga saarin hadaanahay beesha ahay beerteenna loo dhaafo waana lagu soo xabadeeyay dhishiike beerteenna aan leenahay hada ma fahmaysa markaas kastoo ahaataba dulmigaasi waxaan jeclaan lahaa abdacsiis lafta gareen iyo dawladdiisu in markaysay macne ay arkaan arintan waa arin aad u culus hada dulmi gudaha duu jiraan hadhowdi way adkaan doontaa in la guuleysto macnahe dulmi aan lagu hayaa hadaan ay digil aw mirifle hawii daaroodana dulmiyay hada tiraadaan hadana hoose in macnahe adinka is dulmisaan de gargaar kama iimaanaayo marka arintan madaxweyne lafta gareen ciidamada jooga beertaasi fiiri maxkamada soo xukuntay
محكمة باي دبو قبل كباي مدحوين اللفتة جرين معنيه ومدحوينها كي هي هي حكم كسور يدي مارك يسي معني إن بيرتان إن كان آنو لحين وكو قبصة دي هذا كو قبصة وكو قدي بيدي ما شقين يسو دوت كان هذه مارك يسي معنيه خوبك قرن كسوماليات اي ستيت كمايلان لقدلو هدو دي بحشة قبيل بيسو بدليسا مارك هدو مارك يسي لما شيغين لما ديغين هدي هنا مارك بونكاي يلوق دقالده كجر ماشاسي معني دباتوين كجر ماشاسي ايانو كوسو اف ميري دونا وحان رجينا انا إن عبد عسيس لفتا قرين سفي عن وارن كان وايقا ايان فيرين دونا ولال مريحانا ايا اسو عاي وحان ربا ان مارك يسي چانيس انسينو هدي الله اودل او كرالي نقضو ولال كلاو ملاقا اسو عاي ساقنا ملاقا ايان ايق دونا انا چانيسين دو جوغو dadka way hadli karaan fikradoodana way diiban karaan walaal ayaa hadda qad ku jira law assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh maxaa ku dareysa arago hayna anbay fadal walbadam fadal ma fado hay lama qodob bisa fadal fado hay telefoonku dhaw haye lama qodob aanu fadal ma waaha qasada luuk dheedi iyo raweyn yaa walaal sheego haye luuk walaal fudhi marhaan maalweyne makaa maana la dagaalamo koro markan jubbaland iyo dawladda federaalka ayaa haaska la duuli ya maalweyne meela ku saartay wal arago ah ee wal fiiriyaas ilaalo ku dhon ya la ri maylin baahnya raween aniga gurbato meeliyada ee wal ku qabato waa nagade iyo baylin shal baho wada wali berka kala ku marona marhaan la dagaalamo wali berka ku maron us walba kala hayne wibiga lahaban hello ملاقاسي وحان رجينا يا قدك اياه كعسلاضي هدو جوغو ديبو نوصا وحي دونا ولا ليال كولاشو ينوف ريهين قفل بنا وحد لدونا هدية الله اودل اوكرا لنقضو لكن وحان ربا ماركيس انان ايقنو لغيستها اما داودها حقا ايا شيء ان ماركيس معنه ونصاوعو وحان وعينا اراري جبا ايا نصاوعي وجبا وجبا استوديا جوكتا ما حكو داري لهي نبكا واد وجدا ولو دغي سنيا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته امان انت بالفيد كديرتو سلامي تليفونك وحير ودو وجبا مي مقلويت عاد ولو مقلايا ها هي ما حكو داريسا الله واحد قدر الله رحوين انت سقعد واحد او فيعن ملها انت ري مصرتيا ام فايل انت فشل قيبستيو ولا هم اللي تسميه غلطو معلمين قبيل بدنا كدولي هيك لفت قرن انت معلمين اذا ما اندرك غصب انت غصبا عينك ولا ولا كنتو قوم انت اذا ما برومي هو بيال كان لك رفع ذي يون انجي كغصب اني دولتي وسو وسو مدح ويننا يعني انت لازم معلمين لهم قرمة كغصب اني ساحب أنا أنت عساك درس الله. وعي لكن سؤال هدا أنكو يديو أرى ريبات كتر سنايد قبرة هذا لبعتن يكو مالمود معلن وين لفيسيادو معنية والقصة ويرراي وحنا والقا قادي وعي ساقا وحجبين هاي لكن هدا معنية جب كان محاكا ينا بيقولات هاي مريحان كل جي اسمه جبيي مسيح معنية ما يقومي مريحان قوابين دير مريحان أرير محمد ديسا كجرنا الله أنا واكورا يدلو فمل كيرنا دكان يا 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 كوجرين نو كلا دكان دي فمل كاي دكاين غير محمد او كوجرين غير محمد قول الله داي غير محمد مس غير احمد غير احمد غير احمد سوري يصح صاحب ستكتمي واي غير احمد كلي ان كوجرين على قدامي اه انت كل وي كوجران جوابين در ايو حمر عيدمدي كسما الى كان يهبك ايو ددكي دو لكان لا دغالم ما معلومين كلغي او قبيل كل كل جيرن على كل حال ادي رئيس رئيس كورا نكلا تعطينا معلومين واي واي اه لكن عيدا ماذا الدولة دنا وال كل واي سوق على سوما حلي واي كجيران وح وح كم غن ملا حلي سوق على حلي دنا يسوق بورينا ايوه تكنيكي الوت واي لكن جوجل نبض هذا لم دقي جوجل شيء نبض لم دقي من ريحان وحيد نبض عن سبعين عن حرنا نجا قدران جوجل شيء نبض أطال إن أي معني وير سوق هذا محيك دي كانت هاي قالوا واي معلمينا ملاقوا ضاقياني أسمع سبعين كسماعي نبت بين بين لو شيء مركز تبغ جوجل شاسال جودي لا معلمينا لو عطيني كم إيش محي وبرين واي معلمينا بين واي جوجل شان على جوجل يعني معلمينا تنا نبكي في جوجل شو واي
marka gogoshi nabadii markii shalay la qaatay ayay is dhigteen miya marka macalin weyne oo nabada la galay isdhig way dhigteen way noqdeen baqaar way gudheedimid way gudoodan way bixeen qara shalay idra baxay way wada baxay qara nabada diiday miya marka godood sameey ha macalin weyne badinkii soo bixeen wixii ka imaadeen laakiin anagu waxaan sheegnay macalin weyne gogoshaasi inuu san aad ugu qanacsanayn marka ciidanka hal kala baxay taagnaayeen gardaradaana lagu soo qaaday marka gogoshii marka la dhigay carodeen miya way carodeen ha ciidamo oo 400 amal aad baxday ma 400 aad joogi leediyo 100 kan aan bursada laba qayb noqdeen wallahi wax lagama qaaday waan maanta laakiin nabad la qaatay haddana in la isku gaado Soomaalida dhaqankeedu gobnimo miya mise gunnimo waa nabad inta lagu la qaato hadana gunnimo waa mareexaan waxa soo ka saaba dabeecadiis waaye mareexaan dabeecadiis waaye lafta garee hooydiis iyo mareexaan waa la dhooya mareexaan anaga shaqul naga magalin way su'aal hadaan ku weydiyo sidee noqonaysaa marka gogol dambe sidee loo aaminaya hadii sheekada ay kululaato dagaalkan macnihii uu sii socdo hadowdi haddana nabad hal la qaata dilay nabada mareexaan sidee loo aamini karaa hadii gogoshaba isku gaadayaan wallahi lama aamina mareexaan dambe oo gogol iska dhaafay tu faataxa wada dhana lama aamini doono wax maanta ana kaaga warheeyo maxay weynigu u jooga ina kureed ayagina raashin ha cunaan meeshi saldhigi raashin ka soo galay dadkii laha raashin ha cunaan ha ka wada raashinkii uu galay maxay weynaha hor fadhi see ku helayaan wax cunaan xaggee hor fadhiyaan macalin weyne ilaa yurkuday joogaan maxaa ilaa hadda waxay joogaane kureedkay joogaan luuq afkiisay buuxaan ciidamada kale hadda soo socdiyo kuba soo socdaa laay mar